هذا هاي يدقيسو هرت عرب يدين مقدمة دمانتين عرب يا عبد الله درول باكو ذا مقنتين قلبض الله يدين كرده أور كيغا كلابا ودتانه ترتمو هلكا أردو حراتيدا إلى حكومة ميو حكومة فريه كرسيغا والله ترتمو adiga ima muuqatid adigu sanka dhiga marmaraysaa de sagaal jeer baad ka ihor ma arayda baad adigu sanka hubde maradu way dameeshiisida arabo salka dhiga samaha qaranka adeer salka dhiga arabo hal boyntiisa ku halaagto hal boynti ina adeer iska daayo idinku aniga ay kala qaatay kala suga hadalka ay anigu araweelo is dhageysano anigu hadii maanta taa maanta socota hadii taada lagu yeelo tiktok buu joognay wallahi anigu hargeysa joogay markii sultan umariini wallahi ayaantiina gala arab wallahi adduunka waa gareeray adduunka waa hargeysa joogay wallahi arabna waa raqana ma kastaba arab Soomaaliland waa joogay wallahi inuu is dhageysano taa horta waxa weeye taa cadaalad darrada hadis Soomaaliland hadii adiga ku yeesho oo anigana la dhageysta ma kaliya hadal anu mulka galay caawadan hadal kaliya kuba jawaab ma hadlayo wasaco saha xanaaqina cadaalad darrada hadii adiga lagu yeelo oo inta aniga la igu duudsiyo xaqayga lagu siiyo wallahi billahi tallahi guur milhi baan ku gooray wallahi wa billahi wa tallahi baan ku gooray saddexda buu leeyahay billahi maray waana digalaan dheeraysanta dhamaysto aniga la igu duudsiyo waxa tirtad leeday ma shalay sida tiraahdid shalay markii udub bayna wada ahayn dawladda udub bayna wada ahayn xukuumadii udub bayna wada dhisanay hadda day shalay markuu Cabdilaahi Darawal ku yiri maxaa la yiraahdaa daahir yaale waxaan doonayaa xisbiga inaad igu wareejisid nimankii geed gaaban iyo geed dheer ba noo koray ee waxaan ku ri habar Yoonis bay ahaayeen inuu waran cadu ahaa ninkii looga taag waa yiri ururkan rabnaa wax weey aniga intu daahir yaale iga hiliyo adiga ku siiyay mee halkeed geysay ururkii waan cunay ku daalin waan cunay marka waxa weeye yey ku muuqan arabiyo ku muuqan arabada boqol gubadood waan cunay walaal haddana adiga ka qaaday awoodaydan kaaga qaaday waan cunay waan ku daalin aniga awoodada gamaad qaadina daahir yeelay inoo ilaa ku ka qoomamay muxuu ninkaas uu qaatay meesha ma jooga ninkaas oo tiris inaad adiga wala geeyay yani waxaan kaaga jawaabay hadalka ah maxaa la yiraahdaa adigu maxaad hadii anigu waxaan ku sheegayaa anigu idin sheegayaa inaad hay ragana hadalka siiyeen hadalka waxaan ku sheegay Soomaaliland waan isku laalaabay dib magaceedo dambe loo arki maayo haddaad inaad horta ilma real aan hadalka qaadano hadalka inuu sin November nabil isla gaarayo wada inaad haddaad samayn kartay wax Allah واسحد ميو بالحقاته مروه بالحقاته مid baa di shay in anta u jawaabnaydu kana gawada hadalay إن تانو لا هذا بينه قف والبقاركيسو هذا قف والب المغير شرف يا كرامه والله شاكو يا شرف يا كرامه نير واحد لي شيء يا ريال نكو يري سنان ماينو عندي سرنتيسا hadii aniga la joojin waayo wax Soomaaliland la yiraahdo inuu joojinayo raadeer oo ma jirayso hadal iyo hilba kala qalan Soomaaliland wax la yiraahdo oo inuu joojinayo inuu ma jirto hadii cid gaar isku joojinayso Soomaaliland cid gaar ay isku joojiso cid gaar iska maqasho hadii cid gaar Soomaaliland imka ma oran karayo waxaan oran karayaa hadalkii hilba kala qalan waxaan oran karayaa Soomaaliland reeshaq saxaq ma oran karayo Soomaaliland diraad iyo Soomaaliland daaroodna meesha waa ka tagay dirna waa ka tagtay waxba nalama lihid ba lagu dirna nimanka samaroon annagay noqotay inaad anaguna xasan sheekh waan keenaa meeshana waxaan sheekh reeshaq saxaq isku faanaa ma jirto nin reeshaq saxaq oo dilayana ma jirto nin reeshaq saxaq oo madaxa ka istaagay ma jirto kayagana anagu wax aanu ku qaadayna dhulbaanta weerar ma jirto haduu Muuse islay weerar ku qaad waxaan leenahay wixii ciidan ay arab warni goosto dhulbaanta ka dagaalama taasaan leenahay ilmaada real tan waa lagu kala tagay ninkii si eegaya arab isaga uu talay laakiin anagu waanu goosanay wax aan ku qorinaana ma jirto ana soo daweeyo joog wala iga soo dhigay daantaana hadalka ku soo kufilaya aad gubanayso daantaana ku tuurmayno tan wax ku tuurmayno kaliya ta intu ilaahay dhigay baradu ilaahay dhigay ana maamulanay Soomaaliyeena waan ka taagaya FIFA Soomaaliyan lay wana ka baxay وصح إلى الرواد دمانت هرت الدوين على الدبات تورد مسوقي هذا المركان دمست هذا لو سوق هاي دمانتي بوني سلام يا ورنيو مدة شرتا شنتي سنة مدحوينه والله ماشي ما تشان سنو حق لي إنه دمسترتو شنتي سنة مركو مصبي عبدي دمستي
maxaa loo odhan waayey maxaad idinku u odhan weydeen doorashada ha la qabto maxaad u odhan weydeen haddaad daacad ka tihiin maxaad u odhan weydeen doorashada ha la qabto shantii sano markay dhammaato maxaad u odhan weydeen musabixi doorashada ha la qabto annaga halkaa ku dagaalamino musabixi dhalinyarteen naga laynaye maxaa maanta halkaan ku dagaal waa lagu wada faraxsano wada aamusnaydeen 16 November 2022 waxaa u lahayna doorashada la qabtay maxaa doorashada lagu qaban waayey waa kaas imika waxaad cabaadaysaan ururada iyo doorashada la israaciyo ya ka baxday okay ku socdo wareedhaha horta inanta meesha mid baan odhan lahaa huda waxaan leeyahay meesha waxaad inooga dhigtaa inaynu dee siyaasadda kaga doodno oo dee haddii qabiilada laga hadlo qof waliba hortaa badnaan isaga hadlayo waxa weeyaan dee dhibkeeday leedahay dadka qaar baa iska cadifad hadlaya waxa weeyaan dadkeena social media ku jira asxaabta kala taageersan ama reer Somaliland ah ilagu dee social media baynu ka hadlaynaa laakiin siyaasiyiinta aynu kala taabacsannahay intay maanta istilaan bay berrina shahwada cabayaan marka waxaan leeyahay shaytaanka iska naara axsaab baynu nahay wadanku halka aad iminku maraysaan iyo qabaylka u celinaysaan social media iyo yaro cuqaalabu hadii leeba ku rooyahay ku harsan yahay oo dereero ku hadla kuwaasina ma shaqaynayaan waa laga gudbay waxa meel baan xoog ku fuulaya hadii ay dhacayso horaa ilmaad reeyaa loogu fuuli lahaa cid meel xoog ku fuulaysa ma jirto muuse bixi cod buu ku yimi codna uu ku tegayaa ka iman doonaana codun buu ku fuulayaa nin kastoo reer madaxa ku sitow waxa weeyaan waxaad ku qasban tahay inaad asxaabta reer kuman odhan su'aal baan ku weydiinay waxaan ku odhanay shantii sano markuu madaxweynaha dhamaystay horta day dhegayso su'aashoon wada hadasho waxaad tiri shan sano markuu madaxweynaha ku yimaado uu dhamaysto horta dayna dhegaysanaadeer maxaad la qalqaylinaysaa shan sano markuu madaxweyne ku yimaaday shantii sano dhamaystay maxaa doorashada loo qaban waayey annagu reer kalamaan hadal kaaga jawaabaya anaa kaaga jawaabaya bal sugda hadalkaana la ii daayay way ka baxayaan markuu riyaala kala soo waxa weeye in adeerow wadanka madaxweynuhu waa runoo 5 sano la doortaa 5 sano hadday dhammaato golaha guurtida ayaa xaq u leh inay u kordhiyaan iyo inay haddii laayba ku rooyahay ka diidaanba dastuurkeena ogol in la kordhin karo kordhintana waxa iskale golaha guurtida waxaad aamintaa madaxweyne kasta oo soo maray waa loogu daray marxalad kasta oo timaada iyo dee sababo kowsadayba way jiraan madaxweynaashii hore waa loogu daray taasi markaa inaad dhibaato male iyaga ay u taala qodobka ay u cuskadeen labada sano Muuse Bixi loo kordhiyay Siilaanya loo kordhiyay Daahir Yaala 7 sano ku fadhiyay oo loo kordhiyay marka taasi inaad dastuurka qorayo waxaanu u xil saaray golaha guurtida taanina ha ku daalin aan ka soo gudbo waxa weeye inaad wato inaan kaagan daweeyo ugu qorantayo waxaan ku weydiiyay dastuur baad ku walatay dastuurku kana jabada gashtada wastanadu madax isku galisan weeye dastuurka Soomaaliya markuu madaxweynaha u kordhinay ma taqaanta markay tahay waa markuu wadanku dagaal galo ay dhibaato jirto waa sharciyan waa dastuuriyan marka ya abaar ya abaar walaale hudayahay dhigayso marka dagaal muu jirin 18 November dagaal muu jirin la saanoodna way ahayd Soomaaliya marka dagaal kuma qaadin 22 November horta siyaasad ma ka sheekaysanaa iyo sida wax u soconayaan mise way iska buuqnaayo qofku waliba stress iska saaraya waa ka kala stress iska saaraya qodobka walaal ay u cuskadeen inagu ma oginayno dagaal wadanku uu ku jiray oo dhawad dagaal la socdo waa waqti dagaal ku jirnay tukaraq bin ku qaylinay iska joognay marxaladaha jira guurtidan inaad buurta ku meeraysan buurtu waxay 2023 bay galeenay هذا lagu waasha أعوذ بالله dadkani naxdin baa ku dhagan war buurta golaha guurtida ayaa u kordhiyay oo bal hadalka hala kala helo ilmaada riyaal aan golaha guurtida u kordhiyay hudaynadeer golaha guurtida ma kordhiyay arwaala bal isu ganay adigu meel maran baan isku dilayna madaxa la isku kan gariyo bal muudi gal waxaan ku horta ma reer baa u kordhiyay yaa kordhiyay golaha guurtida yaa kordhiyay reer ma kordhisan kara de walaal dastuurkeena kuma qorra yaa kordhiyay yara sugnaadeer arwaala yara sug yaa kordhiyay yaa u kordhiyay madaxweynaha arwaala muudi gal yaa kordhiyay horta dhageysta wadanka dagaal oo kaliya maaha marxaladaha madaxweynaha lagu kordhin karo waqtiga waxa kamid ah waxa la inaga taageeraa dhaqaalaha la inaga taageeraa waxa jira hadii laayba ku rooyay waxa jira marxalado kasta oo la soo gudbonaa sida COVID-kii oo kale
sida abaaraha oo kale oo dadkii codaynaya haddii ilaahayba kuu rooyahay walaal abaaro mise maxaa loogu kordhiyey sida mise maxaa loogu anigu laakiin kordhiyey mid baan idiin sheegayaa doorashada sida loo kordhiyey waxay ahayd idinku dee horta ma halkan unbay ka buqna walaal dee walaal may anaga waxa weeyaan doorashada waxa qabta komishankaa qabta komishankaaba intaaba la isku haysta abala arwaalayda inaad raamudee su-aasha ka jawaab horta wax yar sugtay hadhowta ma ka jawaabi karayaan dee inaadeer maxaa loogu kordhiyey aniga idiin sheegaya waxa loogu kordhiyay aan kaaga jawaabay hadal baa idin cunaya bal sugad hadalka dee bal sheeg waxa loogu kordhiyey laba dastuurku waa kan halkan yara sugar habeelo waxa uu sabab ahaa anaa kuu sheegaya mucaaradka uu sabab ahaa qodobada la ogoliyay in loogu kordhiyo madaxweynaha sheeg aan kuu sheego walaalo 2 sano iyo intii ka horeysayba waxa la isku haystay waa ogeydeen xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka oo intaaba la celcelinayay oo mucaaradka laftoodu ay mixnada ugu weyn ka dhex abuurayeen oo xubin marna xagga loo celinay marna xagga loo celinay baarkiiseen waxa weeyaan walaal marka idinkan waxba ogeyn intaad iska social media soo fadhiisataan xukuumadda iska yaadayn karo waxaynu leenahay haddaba horta arrimada isugtay hadalka naga dhex gelin waa lagaaga jawaabaya adeer waa lagaa soo dhex gelaya weliba maskaxda lagaaga hadalka marka dhamaysto hadalka qaadade waa inaad ka jawaabtaa waa inaad waxaan waa su-aal iyo jawaab su-aal baa lagu weydiin ka jawaabtaa yaa celcelinaya commissionka idinka celcelinaya hadalka iga dhex gelin hadalka waan kaaga digayaa su-aalaha sidooda nooga jawaabade waayo su-aasha walaal qofku markuu hadlayo lagama dhex gale yaa celcelinaysa may macaarid baa ka dhex abuuray hana odhan nimankii lasoo diiday u tagay dadkoodii la celinayay salaamu calaykum xusbiyada mucaaradka baa u sabab ahaa inay doorashadu dib u dhacdo ayaga komishanka xubno aan la ansixinin beenaale beenta hadalkan kala suga oo nin qofka hadalkiisa u daayay annaga kulmiya qabarka la taabtay warbal ninka hadalka u daaya war waxaan xishoon maxay ninka hadalka u daaya waxba nooma yeedhin kara inaadeer annagu wax sharci aan ku soconnay oo dastuuriyana hadalka kala helabal maxay ka qaldan waxba kala helimaynin horta waxa weeyaan inaan isku buuqno ma inaan wax kala faa'iideysanaa baa wacan haddii qof waliba hadalka cunaa iskaga duuba dee waxna kala faa'iidi mayno su'aalaha lagu weydiiyey inaadeer ka jawaab walaal su-aasha dee waa ninka kaaga jawaabaye labawna haynooga jawaabo in adeer waxaad nooga jawaabtaa halkeebuu labada xusbi macaarid ee wadani iyo ucud halkeebay ku celiyeen komishanka waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo maalintee muuse biixi qoorqoorna xildhibaa in adeer loo kordhiyey salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annaga ha noo gelin sheekadii ahayd buurta kasoo deg soo noqo sii soco annaga filinkii kulmiyaha noo bilaabin adeer labadaas su-aalood intaad nooga jawaabto annaga markaa annagaa qalday bal markaa annagaa qaladkayga dib u saxayna noo sheeg noogamana jawaabtaan waddanana waad iska maamushaan wax haddii laydi weydiiye kama jawaabtaan warqad haddii laydin dhimo ma seexdaan xeerkaad iska waranaysaan wuxuuga jawaaba haja hadalka u kaadi waaye waa lagaaga jawaabayey haddii ilaahay kugu anfacayo waxa weeyaan waxaad ogeydeen doorashada intii la isku haystay walaalay commissionka waad ogeydeen ninkii lagu odhan jiray riyaraac xilligu iscasilay isagoo xilka ka tegey intaaba waxaa la isku haystay xubnaha commissionka xagga dowladdana dib ugumay dhicin iyo xukuumadda kulmiye dhinac dhibaato kalena may jirin marka waxa weeye qofku isagoo aan walaal waxba ogeyn oo waxba soo akhriyin oo waddankii iyo marxaladaha ka jira aan la soconin hadduu intuu iska soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo dhibkeeday leedahay marka waxaan idin leeyahay dadkii iyaynaan kala fogeyn doorashadii way dhacaysaa hadda waa la qabtay war su-aasha san kuwii jiray naga jawaab war waxaan war su-aasha san kuwii jiray naga jawaab baan ku leenahay inaad muuriida inaadeer baleeg dastuurka soo horta waxa weeye annagu dad wax bartay baanu daweeyo dad imanka geed hoosti ka soo kacay minhin iskuul baanu soo dhiganay jaamacad baanu ka qalin jabinay dalka dibadiisa wax ugu baranay dastuurka Soomaaliland waanu naqaanaa wuxuu galo iyo wuxuu yahay iyo waxa loo ogol yahay iyo sidii wax yihiin waanu ognay dad wax loo yeerin karana minhin dad wax bartay aqligooda furan yabaan haddaad cid difaacisid su'aalaha lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa dad cid difaacisid waxaan kugu oray dastuurka Soomaaliland sharciyan madaxweynaha in loo kordhiyo way ku qoran tahay dastuurka laakiin waa goorma idinka waddanka warkaan waddankii maxay ka jecel kula buur bal fuulay inay dalbadeen huday miyaanad ka warhaynin commissionku inay muddada iyagu dalbadeen oo la yiri xilma ku qaban kartaan ila wala socoteen oo social media ku jirteen in adeer wax commission dalbada ma jiray dhageyso qaaliyo oo isfahan commission ku caran kolba meel ha isku qaadanay in adeer dastuurka Soomaaliland laba goor madaxweyne u kordhin kara
screen shot inta ka qaado way qorantay baan halka ku soo saari karaa buuga dhan ee dastuurka Soomaaliland halka ku soo saari karaa eegnadeer waxa weeye 2022 ayaa sida caadiga ee dastuuriyana ee sharciyana in doorasho la qabtay ahayd waxaad imika ku dacawoonaysa waxa uu kordhiyay guurtida uu kordhisay xaq darro guurtigu kordhisay guurtida iyadoon loo codayn waa tashan ku darsatay iyaduna eeg cadaalad darro weeye 2022 hadii doorasho la qaban la amba mucaaradku ha dhaco amba ha soo bixi si uun bala yeel annaguna saacadu xusbiyo guurtida walaal waraaq baa loo gudbiyay komishanka ka timi ee la soco قبل دوي وهذا الكيد هذا الكيد هذا الكرس كجاب حنا هذا الكيد جاب حنا محمد هو صور قرار وهذا شيء موت كيكل وهذا شيء موت كيكل أنا صور قرار موت كيكل ولا ليك هذه أنا وياك ما صنتها ونيو إنه هرتوضة كده ما يسمعني لا لوري شري إنه هرتينا وإنت دوبنا أنا قعدت كقعدنا مشرت ما قرح بدنا نبى مكان كسرنا يحكولي درتي كلا حتى سمرون وندينا وحكول ماشي اللي ملهدين إن هذا نكي وحوي الشرعي كوين ده كدل بودو شرعي كان حارانا أو حاران وحوي دستور كإن مدحونه شنتي سنة ما كنا ما يستو وهالك كبح هدي لبضان سنة لقو كردنا يا وحوي ماشي لقى سعر لها عد إسحيسان لهاي يعد شافات شرق لهاي تونا مجرتو دستور كان وحوي أما دي وحوي أما تطبق سنة عن كل قرنه مدحونه تطبق سنة هفرديو أما لبضان سنة حاران تاي ماشي لقو كردنا يو عين سكيد دينو وحكا حيا مجرى إيه مربع خيرنا أنا قري سوقات يا نود قرخي قدار قرحت سفوله هذا ما قرحت سفوله يلا لبضان سنة ولا تشوتشي واريا قرحت سلاينا قرحت سمرنا قانا نود قلنا نور يا قرحت سمرنا قانا نود قلنا هذا حوينا كستوى وشي سطح هنا يا حاجات أدوكو يمكن خير ما خليك تمشي أنا قص سجود بني أروح هذا نفهني عن هور عرقنا بالصبر هبراو هبرت علينا مي هبر أول ليشو هنا هذا يرس مود قال أن إيه كذي هدينا كم عايش سنة أساسا بلا يرس يا ريك هذا أنا حقيقة أنا كنت وشجي حقيقة وشجي إيه كذينا أنا حقيقة وشجي وريانا ريانا ولا طاهر ريانا إسكحلو ولا سيرايو ولا مصب وحاس وقت تجيبه هاي أمري تجينا يعني عيب لقوم يسويتيو دستور كمان ما أنت ذنبي تاجرنا عم حاضرنا بدستور كائنا عم بيجرنا يا صو مثلا سؤال كسينية سومالي بحنا نقص قرن إلا ستة ستة سنين هالك عررين لا شمال لا بينو حين سومالي بحنا نقص قرن سافر سومالي نقص قرن ما تقارن سومالي عدالة حين نقص قرن تي أي شيء سومالي وجنمي أي حمر أي نقص فوقاني أي ستة ستة سنين أي حين حيا قرب بين هاي إن نقص كل سماينه إسكت وحوي دماغك كلام إيش سؤال إن أنت إسكت إساقين نبايس هايستا إمكن نيكستو وحوي سوماليلاند أما وقوي كسو جرا ما كان أركتو وحكورانا يعني ماشي إساق بايسكو هايستا ماشي سوماليلاند لو نجري إساق باو هذا إساق بايسكو هايستا إساقنا وحوي إلى ماشي يقول مالها نما ولا هاي نما بالا لها إن هذا رو ماشي الحكم فولي كرسا ومركا يجي ماشي بقولي هو يلا بواحد ومركا يجي هنا نما كان غير شيء إسحاق وحوي ماشي كم يرسل يوم إن هذا رو أمد بماشي إذا لا تجن تطبع إذا لا تجن ده كان والد اللي هديك ها ويصير حين إن هذا رو سومالي إنه عليا وإنه وحوي حكومة كريم ماينة سومالي ده استحيل صوت الصلاة مودي قالوا والمود مالي لان عينوا هاي وحويان قرب بيننا قرن نبذينا وحويان إنه جسكم كلسونين إن قال الإساق الحديثة أيام كلسون نحولين مدينة حولي بور مفورية مدينة حولي هو كيقول ناس ولا ما هي مدينة حرية سير غير كان حبرت على كسوت شيدانو حبرت على وحوي تطبيق توان كبي حلك كدقتي halka inay ka baxday wali way daba carraysa su'aal wixii qabaa'ilay noqdeen nimanka harti dalkii nolol lahaa ee dalkii waxawey Soomaaliland qayb lahaa waxay uga tageen waxawey nimanka reer Sheekh Isxaaq is erganaya waxawey goolad walba iskaga laabayo waxay iyagu haysto soo surfaya saaxiibeena niga sheegay yaa muudka kii Soomaaliland wada lahaa saasay isu daba yaacaya waliba Isaaq baa saas isu daba yaacaya saasay soo wada daba yaacayaan inaan xaqiiqada fahma oo qaranka Soomaaliland waxa weeye dad baa inala leh meel horta midgaantiin isaaqo meedan waxa lina yeelan jirin wali
ساها شو طبيعي عينه أنا كسوما دستور كنا يعرلا بقى حتى نو دستور شو هلا سمعيه إذا الدستور كان واكن تدكيبه والله بالله طلعي تدكيبه واكن وقرنق لا يمكن مثلا يوروب بينشوفنا waxaan yaabaa inta meesha joognaa inaan qurbaha joogno Yurub sharci ayaa yaala cid ku xad gudbi kartaa ma jirto sharciga meel walba yaala sharcigu wuxuu sharci noqon karaa markuu dadkan uu kala xayeeyo oo qof walba uu xaqiisa siiyo ayuu sharci noqon karaa kan imka sharci ma aha haduu ilaahay xitaa soo tago garxisba meesha fuurayay waxaasina adigana kuma deeqno anigana ima deeqdo wax anigana ideeqa adigana ku deeqa meesha la kaalay waan ka baxay